xusiisanaa waqtiga dheeraaya aad soo qaadateen waxaan xusiisanaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneeda aad soo qaadateen waxaan rajaynaa ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mid aad cadawga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aduga dul qaadaan oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu qof walba muwaadin oo isku halay karo aad iyo aad u maaseen wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhaweyntiina iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horeeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan iyo guud ahaan saraakiisha kale runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen kuwa xusiisnaada marxaladii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugayo ee saaka halkan u taagantiin taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen macnaheedu waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiina ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan idinku soo dhaweyno waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhawaada insha Allah ta'ala dafcooyin idinka horeeyay ayaa jira sidiina oo kale aan u soo dhaweynay oo waagi ay idin direynay sidiina oo kale aan u dirnay oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanayo oo dalkaani u adeegay kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allah ta'ala ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxa ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed